soo dhawaynta ka bacdi mudana madaxweyne deegaankan waxaa isugu keen dambaysay may kal hore 2017 xilli xun bay ahayd oo dadku abaar iyo xanuun ka soo daalay ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta waxaad ku soo beetay nimcooyin fara badan marka koowaad waa ramadaan kariim oo kala barkeedii maraysa marka labaadna waa barwaaqada caamka ah dad iyo dunyaba laga dhargay insha Allah tacaala madaxweyne waxaan ku leenahay soo dhawow ciidamada haweenka odayaasha kulli waa soo dhaweynayaan madaxweynaha iyo wasiirada waxaanu muujinaynaa shucuurteeda ku muujinaynaa ibaadkiina inaan raali ka nahay iyo booqashadaad la soo booqateen iyo socodkaad socoteen waqtiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Cabay iyo waqtiga ballaaran ee hadday golaha baarlamaanka tahay iyo hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay saraakiisha ciidamada kala duwan intaba waxaanu raali ka nahay ibaadkiina dadka barka la yiraahdo waa la soo dhaweeyaa dad qariib ah la soo dhaweeyaa ma aha soo dhaweyntan aan u soo baxnay waxaanu shucuurteeda ku muujinaynaa inaanu booqashadiina iyo ibaadkiina raali ka nahay dadkan shacabkiina yahay ilaah baan waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horeysa bishii May markii aan sida xaaladdu ahayd iyo maanta sida xaaladdu tahay ilaa wada mahadaale ilaahu noo siyaadi barwaaqada iyo amniga ilaahu noo siyaadi maanta waxaan idin sheegaynaa runtii siyaasad umaanaan socon u kuurgal habka nolosha dadka muxuu ahaa sida uu yahay guga iyo barwaaqadu ay tahay iyo inaynu hoos isu wareysano xaaladaha taagan oo aan u malaynayo dadku maanta waa wada reer magaal dhagtaa waxaa lagu hayaa idaacadaha waxa taaganna waad ogtihiin inaynu si gaara isu wareysano media waxaynu sheegaynaa waxa guud laakiin waxa gaarka inaga isu sheegayna waxa weeye insha Allah biidnillaahi tacaala caawa waa joognaa odayaasha waa arkaynaa saraakiisha ciidamada waa arkaynaa muxuu cid allaaliya ciddii nin door oo dhan waa arkaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala